aadan maxamed cali oo ka tirsana daacish ayaa lagu xukumay dil toogashada kadib markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku heshay inuu geysto dil ka kala dhacay magaalada Kobosasa ee Muqdisho gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida xasan cali nuur shuute oo saaka ku dhawaaqay xukunkaasi ayaa sheegay in aadan maxamed cali lagu helay inuu ka tirsanaa kooxda daacish dilal badan oo ka geystay magaalada Kobosasa ee Muqdisho kuwaas bismillaah maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysanayaal kow aadan maxamed cali 72 jir ah ina caasho cumar ku dhashay hiiraan labo cabdishakuur xaaji barsanji 52 jir ah ina muslimo abuukar cabdi ku dhashay xamar kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay in ay ka wada tirsan yihiin urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka gaar ahaan kooxda daacish eedaysanaha koowaad aadan maxamed cali waxaa si gaar ah loogu eedeeyay in uu ka tirsan yahay kooxda daacish una qaabilsan yahay qaybta fulisa dilalka qorshaysan isagoo ka soo howlgalay gobollada banaadir iyo bari qaybna ka ahaa fulinta dilalka soo socda kow taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii 9-aad 2018 waxay isaga iyo laba ruux oo kale boosaaso ku dileen marxuum X labixi digle axmed hurfe jaamac oo ahaa taliyihii gaadiidka madaxtooyada puntland labo taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii 10-aad 2018 waxay sidoo kale magaalada boosaaso ku dileen marxuum cabdiraxmaan aadan cali oo ahaa ganacsade sharaab ku iibiya magaalada saddex taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii 1-aad 2019 waxay isaga iyo laba ruux oo kale degmada howlwadaag ku dileen laba marxuum oo lagu kala magacaabi jiray marxuum axmed maxamed nuur axmed siiqaal iyo marxuum cabdulaahi maxamed cali cabdulaahi dheere afar taariikhdu markay ahayd 72-kii bishii 1-aad 2019 waxay degmada yaaqshiid ku dileen marxuum x dable xooga axmed cabdi xuseen iyadoo ciidamada amnigu ay soo qabteen kadib markii uu dhaawac ka soo gaaray fulinta dilka marxuumka eedaysanaha labaad cabdishakuur xaaji barsanji waxaa si gaar ah loogu eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda daacish ciidamada amniguna ay qabteen isagoo gacan ku siinaya eedaysanaha koowaad in uu ka baxsado ciidamada amniga dood dheer kadib maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane aadan maxamed cali oo uu ka hor cadeeyey garsoorka inuu ka tirsanaa kooxda daacish oo uu kaga biiray gobolka bari uuna ka mid ahaa qaybta fulisa dilalka qorshaysan eedaysanuhu wuxuu cadeeyey in isaga iyo laba ruux oo kale ay magaalada boosaaso ku dileen laba marxuum oo kale ah marxuum axmed hurfa jaamac iyo cabdiraxmaan aadan cali sidoo kale wuxuu eedaysanuhu sheegay in ay kooxdiisa u soo beddeshay magaalada Muqdisho oo uu ka fuliyey dilal qorshaysan oo ay ka mid yihiin laba ruux oo lagu dilay degmada Howlwadaag oo kale ah Axmed Shiiqaal iyo Cabdullaahi Dheere sidoo kale wuxuu sheegay eedaysanuhu in ay taariikhdu markay ahayd 72-kii bishii 1-aad 2019 degmada Yaaqshiid ku dileen marxuum Axmed Cabdi Xuseen iyadoo ciidamada amnigu ay soo qabteen kadib markii uu dhaawac ka soo gaaray fulinta dilka marxuumka markay dhageysatay maxkamaddu markaatiyaashii la horkeenay mid midna ay u weydiisay marag furkooda waxay maxkamadda ka hor cadeeyeen in iyagoo ku sugan rugta booliiska suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid ay maqleen rasaas ka dhacday dhanka suuqa markii ay tageen goobta ay xabaduhu ka dhaceen ay arkeen marxuum axmed cabdi xuseen oo ay xabado ku dhaceen kadibna ay ku ogaadeen isla goobta in uu dhaawac gaaray mid ka mid ah raggii fuliyey dilka sidaasna ay ugu tageen isbitaalka eedaysane aadan maxamed cali oo ku hubaysan bastoolad biljim ah markay aragtay maxkamaddu dambi muujinta ah kow dukumiintiyo ay ka mid yihiin caddeynta iyo qiraalka ee laga qoray eedaysanaha koowaad labo sawirada iyo qoraalada caddaynaya dhimashada marxuumiinta saddex bastoolad biljim ah iyo 10 xabadood oo uu watay eedaysane aadan maxamed cali afar
جوان iyo marooyin uu eedaysanaha koowaad ugu tala galay in uu ku qaato qoriga marxuum Axmed Cabdi Xuseen dilkiisa kadib shan semikaar oo uu eedaysanaha koowaad u isticmaalayay la shaqaynta kooxdiisa Daacish markay dhageysatay maxkamaddu doodii u dhaxaysay dhinacyada dacwada oo kala ah xeerayaalyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanayaasha sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile Daacish Aadan Maxamed Cali uu yahay dembiile galay dembiyada lagu soo oogay waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in xabsiga laga sii daayo Cabdishakuur Xaaji Barsanji haddii aan loo haysan dembi kale ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan wabillaahi tawfiiq adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab casriyeynta hannaanka cusub ee xawiilada dahab shee haddaba macmiil adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amamse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida